anagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiina diyaar u nahay dhigiina ilaa labada gaatimo ay noo balana anuu ku dhaawacmay waan u dhimanayaa insha Allah noloshay waxaan ku xisaabtamay amaanta ama noolada waxa ka haray inaan ku dhameystiro laasanaad amaano nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolada hayo ku jiro ama inaan ku dhinto naftayda اسيبول واهوي هلك ما حتاغن بيش يحيى عبد الله ما انت ديار وين دلك خريصو واهوي هل دنبا لو جيره هلك كان هورا لو سي ودا يا شاء الله دي لا يرا واهوي انا اسدوبني يا كو غلو دمانتيسا ودناي دافتا يريو هلك جوغو ونوا هلك جوغو انو هل مره غان بر كو قبانو بين ميشو لي انت جوجتانا وحي هلك بس دلك وحي نو شاي اي دلك ويلكن كير وا عيدنك جي دوره اي بيش يحيى عبد الله kana soo dagaalamay sirinta hore lix bilood in ka badan imikana diyaar u ah xoreynta dalka iyo diinta iyo dadka gobolada SSC een wax badan ka soo galay wax badan soo gaarsiin doona insha Allah cadawga haddana cadawgii fogeeyay insha Allah dhamaan iyo isku duwan beelaha SSC imikana waxaan diyaar u nahay inaan soo afjaro inta nagaga hadhay meesha dadka yar ay ku wareegayaan kuna sii jiri maayaan insha Allah bilmila kariim isbuuc kadib waad maqli doontaan oog way dhaafay insha Allah bilmila kariim ciidankan waa ciidanka ciidda hore ee yahay wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa ba difaacdo oo uu dhigiisa iyo naftiisa ba u horo lix biloodna uu ka soo dagaalamayay jiidda hore oo horena ugu huray haddana uu diyaar u yahay inuu u huro waxaan nahay ciidamada SSC ee ku sugan gobolka Sool magaalada Laascaanood ilaahay halka suuka keena waa ilaahay ba mahadla alxamdulillah waxaan nahay anagu ma ciidamada ku sugan jiidda hore gool magaalada Laascaanood ciidamada yahayaan nahay aan ahaano ciidamada anagoo ah haddana waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay Soomaaliland aan ku shishiinno aan diyaar u nahay ama soo cataaban ama haqayli ama dumar ha u yeedhaan rag ha u yeedhaan anagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiina diyaar u nahay dhigiina ilaa labada gaatimo ay noo balana anuu waa ku dhaawacmay waan u dhimanayaa insha Allah noloshay waxaan ku xisaabtamay amaanta ama noolada waxa ka haray inaan ku dhameystiro Laascaanood amaano nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolada hayaa ku joogo ama inaan ku dhinto nafta waayo marka isaaq waxaan u sheegayaa ama qayli ama buuqa anaga balanteenu waa dagaal dumarka oo yana waxaan u sheegayaa hata way iska daa jiida soo gala balanteenu waa dagaal waxaan u dhimanaynaa una u dhaawacnaa una dhimanaynaa u takeega hawaya la qalan doona caa waxa la qalan doona aan ka karay ee aanu nabadgelyo ku saaxanno ragga yaga aan ku saaxanno aanu anagu ma koodinahay waxaan u soo baadnaa baxnay dareenka dadka yaga yaraga yaga ciidda ku dhiman ee aqalada oo soo diinta loogu yimid waxna lagu dilay weyna wax lagu gargaraacayo niyinkuna waxa weeye qofku baantii la saacadood inuu ku dhinto waxa ku macna weyn ka imeyso waxa macna ah ninka aqalkaaga kugu haysta kugu dilay kuguna haysta baaq dara inuu kugu xukuma doonaya yaan u soo banaan baxnay inaanu iska celinno cadawga insha Allah waan ka guuray ciidankan aad arkaysan waa ciidanka beesha yahya ee ku sugan isbuuca hore la saacadood waxaan muusaan daraab iyo kooxdu wata u sheegaynaa inaan xeetay jiidda ku jirna markii horena ku jirnay muusaan daraab waxaan leenahay waa inoo dagaal isu jiidan ciyaalka yar soo diri sida maxeetay aad hooyo ka soo xaday sida iskoolka iyo mataqaana saacadaha ka soo saartayna waanu soo afjarana intii kaana waan soo afjarnay intii yar mataqaana halkan maxeetay harakoogii bariisku ku cunayna waanu soo afjarnay